gudoomiyaha degmada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa faray dhammaan gudoomiyeyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada inay ka shaqeeyaan nabadgelyada maadaama deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka mudug ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale duqa degmada gaalkacyo ayaa sheegay in la dhammaystirayo dhammaan xubnaha ka dhiman maamulada xaafadaha kala duwan ee degmada gaalkacyo si ay uga qayb qaataan amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug gaar ahaanna gobolka mudug oo xilligan ay ka soconayaan howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya. cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa gaar ahaan gudoomiyaha xaafadda garsoor ee magaalada gaalkacyo waxa uu faray in waajibaadkiisa uu guto si ay shacabku u noqdaan shacab isku xiran isla markaana ka shaqeeya nabadda. Gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, waxaan leeyahay ilaahay ha idinla gabagal mas-uuliyadda aan idin eegmanay. Bulshada reer garsoorna waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sidii dowladnimada ahayd ee ka muuqata shacbiyadeena ay kula shaqayn doonaan, idinkana waajibaadkaas inaad gudataan waa soo dardaarannay, haddana waa dardaarmi doonaa insha allahu tacaala. Annaga waxaan rabnaa waxa weye ilaahay haduu idmo bulshada in loo shaqeeyo weliba si daacadnimo leh loogu shaqeeyo biidni illahi tacaala. Inta wakiilka nalkaga yahay waa intaas. Waxaan filayaa xaruntan 8 bilood dhowr toban beri aan joogno waa markii labaad aan soo galo aan imaado wey. Mas-uuliyadda aan kaga maqnay waxay ahayd gudoomiye Mustafa nagu matalay. Maantana waxaan rabnaa bedel iyo asxaabtiisa inay nagu matalaan xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda hoosana iyo agaasimayaashuna ay shaqada wadaan korka wadaan. Laakiin xaafaddii iyo xisaabtankeedii iyo fikradihii iyo hawshii ka dhex socon lahayd waa ugu horreeya xaqiijinta amniga. waxaan u igmanaynaa insha allahu tacala gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo bulshada oo la shaqaynaysa gudoomiye laabeedyada iyo fallarada. waxaan ilaahay ka rajaynayaa waa la soo dhammaystiri doonaa dhammaan inta ka dhiman maamulka insha allah. cumar guux warbaahinta city.